إنا لله وإنا إليه راجعون. meeshaas waxaa ku dhintay dad mas-uuliyiin ah iyo dad shacab ah ku dhintay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo mas-uuliyiintaas ku dhimatay, oo ay ku jiraan wasiiro, ay ku jiraan oo ay ku jiraan xildhibaano hore dad ahaa ku jiro, iyo shacab ayay ahaayeen. Gacan ka xaq daran ayaa maxaa ladhahay soo weerartay, nasiib dara dadkii soo weeraray gacantaa lagu dhigay. ilaahna waxaan ugu baryaynaa dadkaas inuu jannada waafajiyo. Saacado ka hor ayaan aniga waxaan la kulmay allah u naxariista madow nuuno maxamed, oo ahaa nin wasiir koonfur galbeed ah oo qaabilsan arrimaha gudaha. markaas ninkaas ayaa maxaa ladhahay saacad ka hor naxdintii aan ka qaaday, waan isu dhoweyn marka meesha anigana hoteel u dhow agtiisaan oo sol aan deganaa, markaa waxaan dhihi lahaa allah u naxariisto. madow nuuno maxamed wuxuu ku dhashay degmada diinsoor sanadkii 1948. dugsigiisa hoose dhexe iyo sareba wuxuu ku soo qaatay gobolka Bay, khaasatan maxaa ladhahay diinsoor iyo baydhowo ku soo qaatay. markuu ka soo baxay wuxuu bartay culunta siyaasaddu bartay, ilaa xalan uu galay. ka bacdi wuxuu ka soo baxay maxaa ladhahay siidamu ka soo baxay, wuxuu haystay shahaadooyin diblooma ah, laakiin waa nin usoo shaqeeyey xilliyadii dowladdii dhexe. dowladdii siyaad bare ayuu usoo shaqeeyey. wuxuu soo noqday duq magaalo diinsoor ka noqday, gudoomiye degmo Sablaale ka noqday, beled xaawo gudoomiye degmo ka noqday, meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey iyo gobolka Bay. markuu muddo intaas usoo shaqeeyey, madow nuuno maxamed maxaa ladhahay markii dambe wuxuu noqday maxaa ladhahay xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalku noqday. wuxuu muddo hayay maxaa ladhahay xildhibaannimadaas ilaa maxaa ladhahay markii dambe uu noqday wasiir. wasiiro kala duwan uu soo qabtay. wuxuu soo qabtay wasiirkii batroolku soo qabtay, oo wasiirkii dhalinyarada iyo cayaaruhu soo qabtay. wuxuu soo qabtay maxaa ladhahay wasiirkii warfaafintu soo qabtay, oo dowladdii dhexe uu ka soo qabtay. wuxuu kala soo qabtay, wuxuu ahaa maxaa ladhahay gudoomiyihii dastuurka federaalka ayuu ahaa, oo in muddaha uu ka soo shaqeynayo dadkii dastuurka ka soo shaqeeyay uu ahaa. madow nuuno maxamed waxaa usii dheereed, aniga waxaan isku baranay xilliyadii maxaa ladhahay 26 sano ka hor aan isbaranay. mar waxaan iskula jirnay ururkii RRA la dhihi jiray, oo taariikh weyn uu ku lahaa. wuxuu ahaa nin shacabka aan ka dhex bixin, oo markay dhib dhacdo oo dhibkii uu la qaxaayo, markii dhibaa maxaa ladhahay dheeftana uu la joogaayo ahaa. markii dambe wuxuu noqday shacabkii reer Baydhowo aad ogeed, oo 6 gobol maxaa ladhahay waxay isugu yimaadeen goboladan Shabeellada Hoose, goboladan Jubbooyinka, goboladan Gedo. waa tii meesha Baydhowo lagu doortay 6 gobol, madaxweyne lagu doortay, madaxweynu noqday oo koonfur galbeed 6 gobol ah, in muddo hayay. arrintaasa waxaa waay markii dambe beesha caalamka iyo dowladdii federaalku Xasan Sheekh xukuma cadaadis lagu saaray. waxaa la dhahay waa tii la dhahay 3 gobol ha la qaato, 3 gobol kalena dad kale la siiyey. madow nuuno wuxuu ahaa madaxweynihii koonfur galbeed 6 gobol ahaa. hadda oo xilka maxaa ladhahay ugu dambeeyey uu hayay July 31-deeda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxa waaye degmada Xudur ayaa heer gobol iyo heer degmo councilkii soo dhisay oo deegaankii ahaa. markaa nin la ilaawi kara maaha, nin taariikh kuleh u ahaa, nin oo usoo shaqeeyey dhulkaas u ahaa, ummaddana ay taqaano. markaan waxaan leenahay asagii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo familkiisii iyo xaaskiisii inuu ilaahay samri ka siiyo. saacaddan hadda la joogin waxaa lagu duugay magaalada Baydhowo, ayaa maxaa ladhahay duug weyn oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro badan ayaa meesha ka dhacday.